بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد وسياسة عبد الفتاح محمد حسن وحسو دوينيا بوقسة دريس وزارها وكوي ماذا تبلان تاسو دير قلين وهيد عدنا ذاك الدوان قوشو ينكسو هوي دلالك القلتر خواريستا مداسو تبلان اي بارتدات قصماليات ان نسك دفاع كرا لغان عتكان كرا خواريستا رنتي قولو قفاني كرا او دات قصماليات ايو دات كرير تبلان بقفاني كران اي سو هوي ين اسبوعي لصود عفاي garahan guutada birjeex ku sugan furimaha hore ee gule haaji midu iyo harboole runtii waxa dhirigelin ay u ahayd dawladda Jubaland iyo shacabkeeda in masuuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalk Soomaali ay maadaan ay ku dhirigeliyaan sidii guushaas gacan loo geysan lahaa waxa mid taariikhi ah waxa kala amaana inuu dhanka maaliyadda uu dhirigelin u sameeyay ciidamada ra'iisul wasaaraha runtii waxa mid amaan mudan waxaan rajaynaynaa in maamul goboleedyada kale ay ku deesadaan dadka reer Jubaland ee ciidankooda sida guushaan uga soo hoyeen waxa ognahay deegaanada Jubaland inay yihiin deegaano khayraad leh khayraadkaas lama soo saari karo dadkeedana kama faa'iideysan karaan haddii aan gacan bir ah lagu qaban haddii aan dhaqdhaqaaqii maalintii dhawayto kale lagu dhufan iyo mid ka weyn khawaarista ku sugan deegaanadan waxay noo tahay ka siyaasi ahaan waxa bogaadinaynaa dadaalada dawladda Jubaland ay sameysay waxaana siyaasiyiinta kale iyo kuwa ka aragtida duwan iyo kuwa la aragtida ah madaxweynahaba waxa ku boorinaya in maanta aysan maalintii lagu kala fikri duwanaan jiray ee tahay in dagaalka khawaarista lagu la jiro meel la iskal soo istaago garabna la siiyo saraakiisha dhalinyarada ee ciidamada ka tirsan ee guulaha taariikhiga ah kasoo hoyiyey dagaalka lagula jiro khawaarista ka siyaasi ahaan waa bogaadinayaa waxaana rajaynayaa in ciidamada furimaha kale joogana ay cashar ka bartaan ay guulahaas oo kale keenaan si aan ugu bogaadino dhiirigelinna ugu tagno loona dalacsiiyo taageero maaliyadeed mid caafimaad iyo mid agabka ciidankana loogu taageero waxaa rajaynayaa sanadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in deegaano kale oo taariikhi ah laga xoreyn doono khawaarista oo ay ka mid yihiin degmada taariikhiga ee Badhaadhe oo kaabiga lagu hayo oo guusheedana asugeena maalmahan soo socda iyo saacadahan soo socda aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan baleynayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed federaalka iyo stateka Jubaland dhiirigelinta guud u sameeyay ciidamada Jubaland iyo kuwa federaalka dowladda federaalka ah xoogga dalka marka horena uu hore u tagay madaxweynaha madaxweynaha stateka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam tiribka dambena hadda ay yimaadeen madax ka socotay federaalka uu ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu horeeya iyo saraakiil ciidan iyo dhammaan iyo wasiirada wasiirka amniga ay ka mid yihiin iyo saraakiil kale oo ciidan marka aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxdaas dhiirigelintay u sameeyeen ciidanka Jubaland state iyo ciidanka federaalka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay howlgallada ayagoo dhiirigelintaas u sameeyey ciidamada dalacsiintooda iyo saraakiisha inay dhiirigeliyaan dalacsiinta ciidamadana ay u noqon karto inay dabar adeeg badan ay sii sameeyaan oo halkankooda halkaa ka sii wadaan. Waa guusha ciidamada gaaran waa loo hambalaynayaa annaga guud ahaan shacabka haddaan ahayn waanu hambalaynaa state-ka iyo ka maamul ahaan Jubaland haddaan ahayn waanu hambalaynaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubaland. Maxay uga dhigan tahay ciidanka guusha ay gaareen maxayse ugu soo kordhin kartaa faa'iidada ay u leedahay? Faa'iido weyn ay soo gudbin kartaa waayo deegaanadaas waxaa gaaray adeegyadii dowliga ahaa ayaa gaaraya adeegyadii bulshada ayaa gaaraya sida waxbarashadii caafimaadkii biyo nadiif ay helaan iyo waxaa gaaraya maxaa kor sheegay inay helaan wax kasta oo asaasiga nolosha bulshadaas ayaa gaaraya dowladda ayaa meesha tagaysa oo ka howlgalaysa insha allahu tacaala. Si gaara ciidanka maxaad ku bogaadinaysaa? Ciidanka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ahaadaan ciidan dhiiran oo maxaa kore sheegeen waxa iska maqla saraakiishoodana adeeca madaxdooda saarna adeeca inay noqdaan sidaas ayadoo macnaha dhiirigelintaasi adii ciidamada ay dhiirigelin u helaan oo madaxdooda dhiirigelinaysa haddana maxaa kore shawlgalka iyo muhiimadda ay tahay inay dalkooda ay xoreeyaanna waxaa loo baahan yahay in ismaqal uu jiro madaxdoodana ay ka dambeeyaan hadday noqonayaan saraakiisha iyo madaxda sareba intaba ee dowladda ee heer federaal iyo heer stateba. Anigu waa shacabka reer Jubaland waxaan taageerinaa ciidamada dowladda ee furimaha dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab sidoo kaleto waxaan aad iyo aad u taageeraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha oo maanta booqasho ugu tagay ciidamada furimaha dagaalka ku jiro aad iyo aadaan u taageeraynaa. Waxaan u baaqayaa howlgalka ay hayaan iyo shaqada ay hayaan meeshood inay ka sii hayaan aan u baaqayaa.